colaadii muddooyinkii u dambeeyay ka taagnayd buuraleyda shidan ee waqooyi bari ee gobolka Sanaag ayaa laga soo saaray go'aamo xabad joojin ah laguna kala rarayo ciidamadii halkaas isku warfadhiyay waxana go'aamadaasi goobjoog ka ahaa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag wax garadka waayeelka iyo madax dhaqameedka labada beelood ee halkaas colaadu ku dhaxmartay culimowdiin iyo xubno kale oo gooreyna waxa halkaas go'aamadii lagu nabadeeyay deegaanka shidan ka akhriyay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag maxamed أحمد عبد الله. أنا قم محكمة دهان قرار أيام كسر صارني. هوش عشان كسرعته. قرار كاسي وحكوكا إن لقب لابو مانتا لسمايو حبة تشوتشين كده حدا عضا لبدي دين عيد دجال لمي حبة تشوتشين تاس وويل خلا بدر دينا أي كده واقعيا. إن شاء الله قضبك كلا وحكم ده إن وايلكو لبدر دينا أي تجان قابطة تجعل كذا عيو كان غيب غاتان كلك حينتا عيدنك عيدنك أنا لوك لك عيو وقدام بين مدافر مع الموضة إن شاء الله بعكلو أن محكمة قامسي إن قانا داسي إن أيو فلان سيد الله قط لك علي وحلا فريا لبدر رير أهرين تكذب حد عضي meesha isku hayaan in lagu dhameeyo si nabad ah qodobka koobaad dad ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan hadii ay ka heshiin waayaan inay soo la tagaan culimaad diinka haday doonaan inay soo la tagaan xeer beegti dhaqan yaqaana oo xogogaala haday sidaa doonayaan in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan maxkamaduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor shidan iyo eeriyada lagu dagaalamay qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac oo halkaasii goobjoog ku ahaa ayaa dhankooda soo dhaweeyay isla markaasina taageeray go'aamadaasi laga soo saaray ee lagu nabadeynayo deegaanka shidan ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamaddu waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyada ay soo saareen hadaanu nahay labada beeloodba in dawladdu ciidda geysanaano aqbalay in aanu ciidda kala qaadna waanu aqbalay in aanu nabadgelyo bixinaa baan aqbalay waxa laala wixii naga dhaxay oo kale sida loo sheegay wada hadal iyo deganaansho iyo fara waxid ku tus ciidda isla doorasho baan taar ka ogolahay waxaanu balan qaadaynaa in xabadii maanta sida lagu joojiyo dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhaxeeya ah oo iyadana ilaahay idinkii si wanaagsan ku dhamaan doonto waxaan si gaar ah ula hadlayaa dadka dibadaha jira kuwa gudaha jooga kuwa dhibaatada taageera kuwa xabada ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan war dadkaasi waa heshiiyeen waxa weeyaan culimaduna ka madhnaan mayso arrinta guraanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay waxaan aqbalsanahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyay in nabadgelyada sidaa lagu sugo in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla doorana garnaqdo nabadgelyadii iyo baaqaba ku bixinayna waxaan halkaas soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii shidan isku leenayay ka heshiiyeen xabad joojin rasmi ah oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay iyagaan u direyna fariinta waxaan leenahay xabadda hal joojiyo si kasta oo wax lagu dhamaanayaan tashi bay u baahanta waxaan ugu baaqayaa aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno haddaynu ridi jiray haddii laynagu soo ridi jiray aynu ka jawaabi jirayna waxaan leenahay xabadda hal joojiyo inagu anfaco waanu qaadanay nabadgelyada waana ku shaqaynaynaa waxaanu leenahay culimada baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka maxkamadaha iyo guddida nabadgelyada isla qaateen anana waa qaadanay kay noo soo jeediyeen waa qaadanay nabadgelyadiina waa qaadanay waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado lana wada hadlo sidii laga soo sheekeeyey hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso mid kasta diyaar baanu u nahay waxaanu qaadanay oo maanta ka koowa nabadgelyo sugan dadkaana inaanu meesha ku kala kaxayno
go'aamada la soo saaray intaba waanu qaadanay habadana waxaan ugu baaqayna laga bilaabo maanta in lagu heshiiyay habad joojin iyo in ciidamada la kala qaado waxaan u soo jeedinaynaa in laga bilaabo maanta ay habada joojiyaan oo nabadgelyada qaataan leenahay hal joojiyo nabadana hal qaato go'aamadana hal qaato ciidankana hal kala raro gabagabadina waxa iyaguna geestooda halkaasii ka adlay qaar ka mid ah culimowdiinkii goobjooga ku ahaa nabadaynta deegaanka Shidan taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo iyo sidoo kale bare saab ku xigeenka gobolka Sanaag iyagoona mas'uuliyiintani dhankooda cadeeyay in go'aamadaasi ay kula shaqeynayaan odayaasha maanta qaatay go'aamadaasi waxaan markhaati ka nahay in Ilaahay maanta muukarkii u feeyday oo macruufkii yimi waxaan ku ducaynaynaa quluubta dadka maanta aan ku darmooyay ee ku doori aan cidi u maqnayn hadallada Ilaahay ka dhawaajiyay Ilaahay aqbalo wa waalidin wa ma walada weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkooda barcadisu mariyo Ilaahay inta u dhimanna Ilaahay inuu sida ugu haboon u dhameystiro baan Ilaahay ka baryayaa nabadgelyada iyo amniga istiqraarka xasilnaanta iyo deganaanta Ilaahay inuu dhaxdhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa saasan ka baryayna cid waliba kaalinta ay leedahay qaadato haday xukuumadda tahay kaalinteeda ha qaadato waxa ka dhacay heshiis iyo nabadgelyo in la joojiyo xabada ayaa la isla qaatay dawladana waxaanu ka codsanaynaa waxaanu rabnaa dadkii in laga masaxo waxaas waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah ta'ala xukuumadda afarta qodob ee urursan ah talaabadii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranku dhamaan iyo ku amniga ku lahaayeen inay doorkoodi ka qaadanay waxaynu isla qaadanay inaynu xabadii joojino ayaa isla qaadanay waxaynu kala isla qaadanay in gudidii ay qabato loo xil saaray 22 ka aha ay hawshii gasho si aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay Ilaahay raalihayd ka noqdo waad nala garateen xukunkaan soo qaadanay waa qaadateen aad baan idinku mahadcelinayaa xukunkaas oo qaadateen duqaashiini iyo odayaashiini aynu u bixi lahayn ugu didii u bixi lahayd shalay laata kanina ahaa labada beelood ahaa iyo wixii ciidana ay bixi lahaa iyo culimada wixii raaci lahaa anagu ka hadhimayno way raacaynaa si kastaba ahaatee colaadan deegaanka Shidan ayaa ka taagnayd muddo bilooyina deegaankaasi iyadoona ay muddadii ay ka taagnayd ay ka dhaceen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceer Gaabo